wasiir dowladaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay wadahadalada Soomaaliland iyo Khaatumo. Arrintaas waa arrin dhowr jeer hore oo kale, waa arrin muddo soo socotay, malaha sanad iyo wax ka badanba. Si kasta oo ay ahayd, officially waxay u bilaabatay maalintii Addis Ababa la isugu tagay, laakiin waxaa ka horreeyay 2-3 shir. Rag badan baa la saaray, aad baan ugu mahadcelinayaa rag badan oo arrintaa ka shaqeeyay, ka sokow go'aankii madaxweynuhu qaatay geesinimada ahaa. Runtii mar walbana waa aad loogu dardaarayaa arrintaas inay midho dhal keento, guulo laga gaadho. Rag ka tirsan golaha wasaaradda ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda oo kale xoog badan arrintaas saaray inay najaxdo ama amniga gobolladaasi, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka sideynu ka warqabno shirkii Addis Ababa qodobo layska qaatay. Shirkii Addis Ababa qodobo laysla qaatay way jireen. Qodobada dabagalkoodii iyo ballantii kale oo ahayd in Jabuuti laysugu yimaado la magacaabo guddi technical oo soo diyaariya intii hadhay jindaha iyo waxay noqon doontay iyo waqtiga laga wada hadlayo. Shirkaasina uu dhacay 4-4 bay ahaayeen. Addis Ababa waxay isugu tageen Jabuuti. War wanaagsan baa ka soo baxay, wax badan bay isla qaateen. Arrintii hadda la sugayo waa Maarj bishan ugu soo socota 20-keeda si dambe laysugu noqon doono. Dabcan waa arrin hawlaheeda leh, waqtigeeda leh. Sidaa ay u socotaana waa sidaanu ka filaynay. Waan rajaynayaa ana filayaa inay guul ku dhammaan doonto, waqtigeedina way ku jirtaa. Walow abaaro jiraan, howlo badani jiraan, laakiin haddana marnaba lagama gaabin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna xoog bay saareen. Nabad adeer waa laba qodob, midna waa mid gudaha ah iyo amniga oo u xilsaaran yihiin wasaaradaha leh arrintaas, sida wasaaradda amniga oo kale. Midna waa dib u heshiisiinay ku jiraan reeraha gudahooda ha noqoto ama taa guud ee Khaatumo ha noqoto. Saddexdii sanadood ee ugu dambeeyay dowladda xoog badan ayay soo jeestay. Intaa waxaa barbar socday si arrimahaasi u hirgelaan horumarin degmooyinka ka socotay oo laga wada iyadana muddo oo si arrimahaasi uga socdaan. Saddex tallaabo madaxtooyadu qaadatay bay ahayd, madaxweynuhu iyo xukuumaddu qaadatay bay ahayd. Waxaa ka mid ah saddexda qodob waxay ahaayeen: marka horumarinta, ugu horreyn horta amniga si loo xasiliyo, reconciliation iyo dib heshiisiin reeraha gudahooda iyo waxyaalihii dhacay laga sameeyo. Saddex, wadahadal guud in lala bilaabo mucaaradka iyo Khaatumo. Saddexdaa waxaan odhan karaa meesha loo baahnaabay. Isbeddelka ugu badan degmooyinka ka baxsan xarunta gobolka Soore Lascaanood sida Awrboogays, Cudun, Buucame, Yagoori, Kalabayn, Xixid, Darkayn iyo Wabi. Ugu yaraan 7 degmo oo laga bilaabay waxyaalihii aasaasiga ahaa sida iskooladii iyo caafimaadkii, intii badneyd biyihiina gacanta lagu hayo waxna ay dhammaaday. Waxaa ka mid ah in la isdhinac wado dadku isbeddel si u yimaado kala duwanaanshaha fikirka siyaasadda, si isbeddel u yimaado in la bilaabo dhinaca horumarintii wahal. Intii ka sokeysay magaalada Lascaanood xarunta warkeeda waad haysaa, waan maqlayaa haddii waxyaalaha iska bedelay runtii. Gadaalahan waxba iska bedelay amnigii, howlo badan oo aad moodiinayn in nabad ka dhicin horeygo dhici jirin. Dabcan wasaaradda daakhiriya dowladda waa ka hawlatay, laakiin waa soo socdaan, liliilo way jiraan, ilaa haddana waa socdaan. Arrinta saddexaad waxay ahayd taa wada hadalka. Way jiraan shirar beelaha gudahooda, Awrboogays, Adhacadeeye, Kalabayd, meelo badan oo kale ayaa lagu qabtay, kuwaas ay nabadgelyada uun baahay. Arrintan Khaatumada dee xaalkeeda waa sida aan u sheegay wada socota. Dhawaa waxaa soo maray halkan oo u socday Jabuuti wadahadalada Cali Khaliifa oo isla odaygii Khaatumo, isaguna dee ka mid baheed maalinta waran hargeysa ku dhufay shalayna wuxuu kasoo degay Lascaanood, dadkuna kusoo dhaweeyey, dowladduna kusoo dhaweysay. Dabcan hawlihiisii buu sii watay, xarumihiisii buu tegey, waa hawl iyaduna soo kordhay oo dee Cali Khaliif isbeddel weyn bay heleen shiishu. Dhawaan ayay ahayd markii wajiga labaad ee wadahadaladaasi ka qabsameen caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa la filayaa in wadahadaladaasi mar kale laysugu laabto caasimadda dalka Jabuuti 20-ka bishan soo aadan ee Maarj. Maxamed Jaamac Umal, Star TV, Hargeysa.